maanta bisha waa 17 kaysku ugu horreeyana helnay waxay ahayd bishii March 16-keed. Wasiirka ku xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Saciid ayaa sheegay in Soomaalida ay la noolaatay caabuqa halista ah ee COVID-19 kaasi oo sahlay inay yaraato tirada dadka uu soo ritay caabuqa dunida gilgilay ee dhaqsiyaha ku faafa. Waxaa se wasiirka ku xigeenka uu ka digay in la dhalisado magaalada Muqdisho oo ahayd meesha ugu badnayd oran ahaantii dhibaatada cudurkan uu u geystay. maanta waxaa muuqatay 3 bilood kadib in shacabka reer Muqdisho ay la noolaadeen cudurkii intii uu mari karana uu maray. aana rajaynayno dadka badankood in uu maxaa ihahdaa symptomskooda ay ahaayeen mild ay ahaayeen mise khafiif uu ahaa. inta kale uu ku dhacayna sidaad la socotid dowladda federaalka waxay u astay isbitaalkii Demartini oo ilaa iyo maanta dadka cudurkan soo rita u adeega. waxaan aad iyo aad ilaahay ugu mahadcelinaynaa meesha la filayay iyo meesha maanta aan joogno. dadka badankood waxay filayeen oo cudurkan ka hadlayay ama viruskan oo adduunka ku cusbaa in Soomaalida nidaamkeeda caafimaad oo liita darteed in dhibaatooyin badan uu geysan doono. waa ilaahay mahadiis asigaana nicmadan leh. ummadda waxaan dareemaynaa in wixii la filayay ilaahay uu naga ilaaliyey. maxaan dhahday waana ilaahayna waxaan leenahay dambi dhaaf ha ugu dhigo inta oo uu ku dhacay. xaaladdu sidaa la socotaan maalmahan dambe gobolladana way ku sii fiday. annaga mar alla markaan isku socodka gobollada iyo diyaaradii aan joojinay gawaaridii mayan istaagin. xaalado ayaa jira maalin walbana soo gaara. awooddeenna baaris siday ahayd hadda way kasii wanaagsanaanaysaa. noocyo cusub oo baaritaan ayaa la sameynayaa ilaa hadduu yiraahdo. waxay nala tahay in dhibku meesha ay dadka badankood ay filayeen uu ilaahay uu nabaalmariyey. laakiin taa micneheedu ma aan taxadarka weli inaan qabno waaye. shacabka mar waliba waxaan ugu digaynaa in ayan sahalsanin cudurkan, wuu soo laba kacleyn karaa. sidaas darteed taxadarka in la qabo, laga shaqeeyo kala fogaashaha, laga shaqeeyo maxaa la dhahayaa isdhexgalka, sidii maxaa la dhahayaa meelaha badan laisugu imaanayay, in mar walba lagu dadaalo talooyinka kale oo ay ka mid tahay nadaafadda. wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku mashquulsan in shaybaarada gaarka ah ee lagu arko caabuqa la geeyo qaybo ka mid ah gobollada dalka si loola socdo dhaqdhaqaaqa caabuqa COVID-19. Shuuka Xirsi, Raadiyo iyo TV-ga City, magaalada Muqdisho.